marking sidoo kale aan san yahay warqadaha la adeegsanaayo sidoo cilmiyeysan yahay aad baa runtii uu ii soo jiitay waxayna tusineysaa in oo programkan uu meel fiican gaaray marka aad baan iyaga mahad gaar ah aan dhalinyaradaas u jeedinayaa barnaamijka isku soo dabaritay waxaa kaloo aan salaamayaa dadka badan ee halkan isugu yimid ee waqtigooda soo huray inay dhageystaan ay ka qayb galaan afkaar ku biiriyaan waxa meesha laga hadlayo oo sida cilmiga ah looga doodayo waxaa ku jira dad wasaara ah oo iyaga laftoodii barnaamijkan aad u daneeyay sida professor sida waxaan dhihi rabaa ustaad Fargeete walaasheen wasiirada Xaawo kulli iyagana mahad gaar ayaan u dirayaa iyagoo un waqtigooda muhiimka ah ku biiriyay inuu barnaamijkan guuleysto mahadda ugu weyn waxay u laabanaysaa macallinka weyn ustaadka professor doctor maxamed xaaji mukhtar oo de kulligan arday aan wada nahay muxaadaraadkiisana waxaa laga yaabaa si distance ah inaan wada taxannahay sidoo kale professor abdulla mansuur oo asagana linguistic la wada yaqaano marka waxaan kaftan ah ku darayaa waxa la yiraahdaa law oo libaax u jeeda magod la tal dhahay magto meel ay fadhiyaan professor maxamed xaaji mukhtar iyo professor mansuur iyo raggan culculus ee jibaasha ah way adag tahay in wax la sheegsheego laakiin waa isku day waxaan sameyn doonaa inaan soo koobo aniga waqtiga ee laysiyay inuu aad u kooban yahay inaan ka faa'iideysto waqtigoona baacsanay dartiis afmahaw oo aan sharxi doono afmahaw marka hore waxaan hordhac ay tahay arrimo inta badan laga dhawaajiyay dadkii iga horreeyay ayaa waxaa aad loo sheegay horta af maxalan ama luqad ilahjad doodaas ila shali way taagneed oo qof walba markasta waxbu ka sheegay wuu iska wareejiyay ugu dambeynta wuxuu ku wareejiyay khabiirka ee professor Mansuur oo iga dambeeyo anigana waa iska xawili doonaa laakiin waxay tahay Soomaalidu guud ahaan marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in hoosta laga xariiq ay tahay Soomaalidu horta dad isku afahmay yihiin mise waa kala af ama si kale ka duwan hadii aan u dhigno waxay noqon kartaa mahal luqad kaliya ay leeyihiin oo lahjado ay ka faracmaan mise lahjad walba waa iska madax bannaan tahay ama luqad walba iska madax bannaan tahay hadba saad u dhigtid su'aalahaas waa su'aalo aad u daaweyn waa su'aale hore la isu weydiiyey haddana jawaabtooda ay adag tahay qof walbaana meel uu la aadaa sababtuu doonaba ka duulo wuxuu doonaba asaga markaasi ha aaminsanaado laakiin inta ugu badan labadaas group ayaa lagu soo ururin karaa dadka inay aad isugu haystaan taasoo iyadana ku soo ururi karta lafteedii wax laga aaminsan yahay waxay salka ku haysaa ama ku qotantaa waxa ay Soomaalida ka aaminsan yihiin kala duwanaanta ama diversity diversity waxa weeye mushkiladda Soomaalidu dad fara badan ayaa waxay aad loo gaday theory-ga ama aragtida dhahayso Soomaalidu waa isku dad isku luqad ah isku diin ah isku dad ah wax walba wada ah boqolkiiba boqol mar alla markii aad waaqica u kurgashidna nadariyadaas ama theory-gaasi wax badan waaqic waa noqon weysay kala duwanaan ayaa jirto saasi darteed therefore dad kale waxay ku doodayaan iyagana kala duwanaantu inay tahay lafteedii wax muhiim ah sida loogu baahan yahay in la xoojiyo ummadda Soomaaliyeed in midnimadeeda la ilaaliyo ayaa haddana at the same time waxa loogu baahan yahay diversity iyo kala duwanaanshaha in la qiro marka magac bixinta macna badan ma ii sameynayso marka ama luqad dheh ama af dheh in ay la kala duwan yahay unbay arrintaasi meesha marka ay muhiimadeedii kasoo baxaysaa marar fara badan hadda Soomaalidu dib u heshiisiin fara badan ayaa la qabtaa shirar fara badan ayaa la isugu yimaadaa dib u heshiisiintaas tirada badan laga hadlayo arrimahaasi inta u badan waxaa laga hadlaa waxyaabo iska dhaqan ah iyo waxyaabaha laga heshiiyaa ama wax iska yani taqliidi ah laakiin waxa mushkiladda ah powerka in laga heshiiyo waxa ugu horeeyay shirkii ugu horeeyay carta la isla soo hadal qaaday waxaan u maleynaa luqadana xataa afmayga in dastuurka lagu daro dadaal dheer kadib shirkii embagaati umbaa la ictiraafay Soomaalidu markii waxay u baahan tahay culture ahaan lafteed inay u heshiiso waxay u baahan tahay luqadaha iyo lahjadaha jiray in la ictiraafo waxay u baahan tahay waxa soo dhan in Soomaalidu heshiis laba ay ka gaarto in aniga aaminsanahay baybar noocaas aan had kor waan ka sameeyay laakiin mowduucan hadda caawa aad u maqsayso oo markuma dheeraanayo isku soo wada duub mahaw marka aan dhahno mahaw maxaa la yiraahdaa
maxaa luqadaasi waa luqad ay ku hadlaan dadka la yiraahdo garre arabixintiinan aad u ilaaliyaan rabaa garre waxaana signalka shalay sii bixiyey ama ku adkeeyeyba professor maxamed xaaj mukhtar markii uu sharxaya garre iyo garre farqiga u dhexeeyo dabcan markii aan qabaaisha magacyadooda sheegsheegayna qabyaalad naga maahan laakiin waxaan sheegaynaa in wixii la fahmo oo dadka loo soo dhaweeyay naga tahay garre markii la yiraahdo dadka inta badan soomaalida qeybaheeda kala duwan ay u yaqaanaan ga-da waxaa xoog looga isticmaalaa dhinaca Itoobiya iyo Kenya laakiin dadyooga garraha ah ee dega shabeellaha hoose luqadooda maxaa waa la dhahaa ga maba ku jirtaba ga maba isticmaalaan haddaad alfabeteeda dhan raadisid maba ku jiraba ee ereyga ga ka kaliya laga helaa saas darteed garre ayaa sax ah luqadaas marka waa luqadda caynkaas ah intee looga hadlaa gobolka shabeellaha hoose intuu badan ku kooban tahay meelaha looga hadlo waxaa ugu badan ee aan dhihi karnaa masalan degmooyinka ugu muhiimsan qoryooley dadka qaar xataa oo reer galbeedka ay dadku wax ka qoray luqadii reer qoryooley ay dhahaan degmada qoryooley nawaaxigeed waa looga hadlaa waxaa kaloo looga hadlaa awdhegli iyo nawaaxigeedii degmada afgoy iyo nawaaxigeedii degmada kuntwaare iyo nawaaxigeedii wanlaweyn iyo nawaaxigeedii toortoorow haddii un degmooyinka la raaciyo tuulooyin fara badan sida farsooley shaankare beedle adugu magacyadooda tira badnaan karaan the list is going on marka ilaa aad konton tuulo oo reer shabeelle hoos aad tirisana afkaas oo maxaa uu yiraahda looga hadlaa maya su-aalihiina dhoodi waanfd qayb ka mid ahna in looga hadlo waa laga yaabaa dad gaar ahaan generationkii hore laakiin intuu badan shabeellahaas hoosa lagu koobaa dadku ku hadlo waxaan ogaaday markii aan baaray garre keliis kuma hadlo walow ayaga majority ay yihiin laakiin dad tiro badan oo deegaanka degan ayaa luqadaasi isticmaalo waxaa igu yaab badnaa mar oosla aan yar isku baranayo afka si buur ay ugula hadlaan waa aqaana marka intay ku baratay markaa erin wuxuu reer qoryooley ahaa mana nin karra ahna ma ahayn marka dad iyagu badan oo noocaas soo arkaysaa laga yaabaa inay tiro badnaadaan laga yaabaa inay koobnaadaan laakiin afka waxaa la yidhahdaa afkii mahaw ama garre afkii garre ama afkii qoryooley adba sida markaas loo yaqaano tuulooyinkaas tirada badan iyo degmooyinkaas aan sheegnay shabeellada hoose ayaa looga hadlaa aada loo sharxay luqadda soomaaligaba guud ahaan ayaaba la yidhi waxay raacsan tahay luqadahan kushatikiiska waxaa la raaciyaa afro asian family afkarahana afafkaasaa la haleeshiyaa markii aad inta u badan isagana la baaro saas ayay dadku yiraahdaan dadka qaar ayaad arkaysaa markii aad u kurgashid oo xoogaa aad baaritaan samaysid af mahaawa yaa iyagana waxay leeyihiin ama lahjad ama luqad oo sideed u madax bannaan waayo ayaa la dhihi karaa laakiin taas waxaan aaminsanahay waxay u baahan tahay baaritaan xoog badan in iyadana la sameeyo sababtoo ah marka af mahaaw lagu hadlaayo erayo badan ayaa waxay la wadaagtaa ama taqriiban erayo oo aada u tiro badan oo aan la soo koobi karin ayaa waxay la wadaagtaaba af maayga marka dada waxay xataa qabaan ay ku doodayaan Shariif Saalax buuggii shalay Dr. Maxamed Xuseen meesha ka jeediyey qayb ka mid ah aan ka akhriyay wuxuu leeyahay af mahaawga waa qayb ka mid ah af maayga ama dialectic af maayga ka mid ah isaga iyo dabaraha saas ayuu ku doodayaa dada qabo dadna waxay leeyihiin af maxaagana erey qaar waa la wadaagaa dabcan oo badan marka taasna marka waxay un mar kale albaabada u furaysaa qadiyada luqadda iyo lahjadaha ay doodeedii un marar badan ay ifinaysaa laakiin mar walba waxay ku xawilan tahay professor Mansuur iyo muxaadaradiisii haddii ilaahay yiraahdo marka waayahay marka dhowr qodob ayaan rabaa iyadan inaan ifiyo si fahamka ama fahamka guud loo soo dhaweeyo sida aan sheegnay afka waxaa ku hadlaan dhahnay dadka garraha la yidhaahdo garre laakiin su-aal ay imaan karto dadku waxay leeyihiin garraha oo qabiil ah weyn ah waxay degaan geeska afrika oo dhan ay degaan marka ma ku wada hadlaan afkan maya ma ku wada hadlaan garraha sidoodaba way luqada badan yihiin iyo laftoodii waa qabiil geeska afrika dhana dego ilaa jaadna waa la raaciyaa mararka qaar dhinacan Itoobiya dhinacan Kenya jaad meelo badan la gaarsiiya kuwa jaad xataa carabiga ku hadlaan qaar ka mid ah annagaaba meelahaas markaan arday ahayn is aragnay waxay ku leeyihiin annaga garhan asalkooda kusoo jeednay saasaan nahay waa waxaasoo jaanib taariikh dhinaca taariikhina la gelaysaa laakiin waxaa ugu muhiimsan garaha waxay ku hadlaan af maayga nimanka daraawaha la yidhahdo Shabdilow Isaaq Shalito
aadba meesha looga sharaxay iyo kuwo kaloo farabadan xataa eriyada qoryooli degu afma ay ku hadlaan kuwo kale waxay ku hadlaan afmahaw ee kuwan kare ee shabeelaha hoose ku hadlo kuwa iyo kenya iyo ethiopian waxaa laga yaabaa inay ku hadlaan ee laba luqad la waayo waxaa laga yaabaa asoo afmayga ku hadlaayo inuu af boorankana dhinac uga hadlo ama afmaxaatiriga asoo ku hadlaayo inuu afkaas kale laakiin afkaraha marka la yidhaahdo ay dadku badanaa isaga qasanta waxaa la yidhaahdaa durbadii waxay u ordaan inay u fahmaan dhinacan ee kenya ethiopia taasna marna correct ma ahan afkaraha ay cilmibaarayaasha qoreen saxda ah xataa aqoonyahanka reerkana isku waafaqsan yihiin ama xagga ha joogaano ama inta ha joogaano waa afkan mahaw la yidhaahdo ee intu badan shabeelahoos iyo qoryooley looga hadlo xagga taariikh ahaan dalka afkani waxaa la sheegaa inuu af aad u da'weyn yahay waqtiga taxdiidan ama uu bilowday ma la garan karo hadda dad baa la ii sheegay inay arrintaasi wax taariikh badan ka hayaan hadda waan rabnaa inaan ururino laakiin un wax aad laisugu raaciyo inuu af aad u da'weyn yahayo dhowr boqol oo sano haddii uusan dhowr kun sanaba ahayn aada loo isticmaalayay waxyaabaha qariibka ah ee dadka soo jiiteen waxaa ka mid ah dadka ku hadlo meesha ay degan yihiin oo ah meel aad laysaga kala goosho ama cultural fara badan oo ku jiro dhinacan afmaygi iyo xoog badan af maxaatiriga iyo xoog badan ay u dhexeeyaan haddana afkii waa la ilaaliyaa isma bedelo dadaa sidiisa ugu hadlo waxaa arkaysaa qof walba waxaa waaye awoogiisu ka dhaxlay canugiisu kusii wareejiyaa afkaas saasta loo ilaaliyeyna waa la sheegaa waxaa kaloo xusid mudan inaan ku daro dadka qaara waxay ku doodayaan inuu ahaa afkan afkii reer Soomaali dadka la dhihi jiray afkoodii kanuu ahaa dadaa qabo warkaasina waxaan ka soo xigtay doctor maxamed xuseen oo asagana taariikhiyahan ah oo asagana uu ka soo minguuriyey sheekh abba oo asagana cilmi ansaabka waxbaas aad u yaqaanay ilaa inteebay theorygaas asagana uu sax yahayna kulleen referenceed waa iska wareejiyey qodobka shanaad waxay tahay afmaha wax badan ma laga qoray xagga qoraalka marka uu imaano xagga horta alifbeetada waxaan dhihi karnaa isku dayo fara badan ay jiray waxaa uu lagu soo ururiyo ama lagu soo dhaweeyey hadda afmaygi sida uu qormo u qormi karaa meelo yar waxaa laga yaabaa in hal xaraf ama wax saas oo kale haddii kale ama waaba taasoo iyadana mar kale adkeynayso inuu afmayga aada xiriir ula leeyahay waxaa jiro aada baa loo daneeyey dadkan oo baarayaasha reer galbeedka ah markii oo dialectiska shabeelaha hoose ama luqadaha digilka laga hadlayay aada loo xusay garaha iyo tunida iyo jiidadii aada loo xusay aada wax looga qoray buug baa jiro aan rajaynaya asxaabteyda haddii ay keeni karaan uu qoray nin talyaani ah oo la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa magaciisii maru tosco oo talyaani ah kitaabka shalina ee doctor maxamed xuseen ayaa qayb ka mid ah jeediyey marka intuu badan isaga wuxuu xoogga saaray grammatikada wuxuu xoogga saaray maru tosco waxa waaye hadda wuxuu muxaadir ka yahay ama lecture ka yahay jaamacadda torino ee talyaaniga markiisa horena wuxuu macalinka ahaa af talyaaniga jaamacadda ummadda soomaaliyeed akademiyadu ka shaqeeyey professor mansuur ay aada isu yaqaanaan ilaa shabeelada hoose qoryooli uu tegey xataa ninkii geeyey walaalkay u ahaa shabdooxid mar aan wareystayo case study markuu sameynayay dadkii uu soo wareystay xabad xabad buug fiican waayo oo buwaagta oo hadda un hirgalay ka mid ah isla walaalkay uu laftiisii professorka la shaqeeyeyna buug kaluu sameeyeyo isagana naxwaha u qoray taqriiban ilaa iyo 90 page buuggaas ahaa laakiin weli lama publish garayn wuxuu un mar dhahay qayb ka mid ah iga luntay marka waxaan rabaa inaan qaybtii dib rewriting aan sameeyo si un dib loo qoro arrintaas iyadana bibers kaloo ka kooban waa jiraan ama carabi lagu qoray ama af maxaatir lagu qoray ama afmaha u laftiisii marka asagana weli waxaa la dhihi karaa wuxuu ku jiraa xaaladii cilmi baaridda iyo in wax badan laga ogaado oo af ahaana loo qoro marka qodobada ugu muhiimsan ee hadda aan afmahaaga ka dhihi rabay intaas ku soo ururaya marka ugu dambeyntii tusaalooyinka waxaan rabaa inaan oo afka wuxuu leeyahay dhaqanka ayuu dabcan luqad marka laga hadlayo dhaqanka lama kala bixin karo oo badanaa dhaqanka xiriir leh marka waxaa aada caan u noqotay xataa oo marar fara badanna ciyaartan ay karaha ciyaaraan karaha in la yidhahdaan rabaa kaafka la ilaaliyo markii aan mahaw ka hadlayno tur marka turtu badanaa oo xoogaa oo inkastoo ardaal waxaas ay dheeli jireen laakiin haddana dhaqan un
karaha ay leeyihiin oo badanaa marka aftahannimada luqad waxaad dareemaysaa markii ciyaartaas oo kale la joogo nin afyaal la yidhaahdaa jir meesha imaanayo inta u badan waxaa gabyaa waxaa laga yaabaa gabar inay meesha dhex istaagto gabadha lafteeda waxaa laga yaabaa ninka ugu gabay qatarsan iyo hadhowda la ciyaaraysa gabadha ugu qurux badan marka nooc ilbaxnimo oo sii horreysayna wayaheeda la dhihi karaa dadka afmahaawga yaqaan waxay leeyihiin aftahannimadiisii waxay aada u soo baxdaa laba xaaladood marka wax la ammaanayo waxaa la dhihi karaa af carbeedka waxyaabaas inuu dhinacaas kala wadaago aada bay aftahannimadiisii xoog badan baa muuqanayso markii wax la caynayana saasoo kale marka taas waxyaabaa ugu gaaribsa waxaa kaloo raacin karnaa oo isla aftahnimada luqadda oo waxaa ka dhigaya reatorig waxaa ka mid ah waxa iyo aan afmahaawga lagu yidhaahdo baytan iyo beydaay lankan waa baytanaa layahay baytan marka waxaa la yidhahay badanaa waa gabayga markii uu qofkan gabyaayo waxaa la leeyahay allay lahay ninkan beedaayna waxaa waaye badanaa markii xoogaha la sheekaysanayo maadeeska inkastoo ay xoogaha xiriir la leedahay markii gabdhaha loo sheekaynayo ama shukaansiyo doodaha aan meeshaan ka boorkicinay adinka dhan waa idiin taallaa wax hadda aniga aan sheeganayo vitogeeda ma jiro oo waxaan rabaa wixii in laga dhigi mogtahay mar haddiiba dood ay tahay dooda sideedaaba waxa iska tahay give and take waay mogtahay ma ahan aniga keliya inaan ku dul akhriyo adinkan waxaa laga yaabaa inaad aaraa ila wadaagtaan waqtigana waa isa soo gurayaa la leeyahay marka afmahaawgu qofka ku hadlaayo ama qoryooley ka yimid ama afguy ka yimid ama awdheegli ka yimid ama dilay ku runya walaweyn ka yimid afmaayga si fudu u fahmaa waxaa arkaysaa haddii ama baydhaba la geeyay canug yaro afmahaa ku hadlay si sariica ama qof weyn inuu isla markiiba yacni baal ka qabto taasoo adkaynayso marka in oo vocabulariga xaggiisa ay wax badan wadaagaan afmaxaatirigana barashadiisii waxaa laga yaabaa in ereyada qaar ay dhibaan sida xa leano dhawaaqi ayaa meeshaas door ciyaarayo oo afmahaawga waxaa laga yaabaa xa-da waa ku yartahay sida afmaayga caynka beddelkiisana alifay isticmaalaan marka erayo badan markaad u fiirsato u kuurgashidna afmaymaaga maalan tusaale ahaan unbaan ka wadnaa iyo afmahaawgu meelo badan waaba iska shabahan waxaa isleedahay vocabulary isku mid leh waaye tusaalaa marka rabaa inaan idin siiyo oo kookooban ardaal aan dhahna anaga afmahaawga afmaygana waxaa la dhahaa irdaal taas moo cusbada oo kale usbo ana waxaan dhahnaa usbo uuda ah marka afmaygan usbo ha yacni ooda leh oo laga dhigaa afmahaawga waxaa arkaysaa erey la yidhaahdo dherashe ninkan waa dhargi ama dherashe afmaayan dherig ama dherigi marka maahmaah baa aan qofka qoraa jirto oo annaga garaha waxaan dhahnaa badanaa maahmaah oo aada caan aho iyadoo loo isticmaalo afmahaawga waxaa la yidhahay dhero ha dhurowdo bal dherig aad dhur heshida yacni marka afmaayna waxay noqonaysaa dherig dhurowaase farqi weyn marka ma dareemaysid markii afmaayga afmahaayga la joogo moordu moordaal dhaha maalan fadhiisa meeshaan fadheew waxaa kadaa marka wixii saasay oo sii socon karaan laakiin ereyada qaar waxaad dareemaysaa inay gebi ahaanba ay kala duwan yihiin mahaawi iyo maayga ama iska agdhow yihiinoo laakiin un kala duwanaan aad dareemaysid maalan qofa wuxuu kuleeyahay orod inuu ku dhowrabaa afmahaaw marku hadlaya fiig uu kuleeyay fiig afmaaygana waxaa la yidhahdaa roor fiigna afmaay inay noqoto laga yaaba raalli ahaada haddii oo aan aniga dhadhaweys wa wixii hore u sheegay marka waxaa ka mid ah dhoogsoo oo lidaalika dad badan xataa waxay dhahaan garadhoog garadhoogna waa dhahaa mugta maga ereygaasaan aada u adeegsadaan dhoogsoo marka dhoogsoo waxay ku leeyihiin afmaaygan wuxuu noqonaa soo maa surung roogso af afgaalan ku ogaa marka afmaayga hadduu ku jiro marka okay marka wixiina isku dhowyina la soo baxayso qofka markuu subkanaayo afmacaaga waxaa leeyahay sakuursoo aa la leeyahay meesha kalena waxaa la yidhaahdaa la yidhaha dhaayso ama dhaayso saliidda marka laga hadlayo sariir aan dhahna anaga aaraan akhrinaa saliid afmaayga oo afmaxaatiriga uu dhinac ka shabaho waxaa markaa raadinaysad aawa aan dhahna anaga afmaaygan oota
marka waa isku dhawayeen laakiin geel gaal marka wixii la mid ah ugu dambeyntii waxaan ku soo ururinayaa marka isku daygaas kooban ee aan sameeyay oo aan rajaynayo insha Allah inaan soo hormariyo oo meel fiican u gaaro in aan marka hore u hadiyeeyo Professor Maxamed Mukhtar ee dadaaladii runta uu bixin jiray asagaa ahaa ninkii u dooday luqadahan digil ee mirifka iyo maygu ugu horeeyo ninkii soo caan bixiyey manaabirta caalamiga iyo platformada internationalka ee geeyay asaga waaye waxaan ugu dambeynta ku darayaa qiso yar oo hadda ka hor yarba isla deganeen oo gurcay marka muxaadaro waxaan dhageysanayaa uu prof ka leeyahay oo af maygu ku sharxaayo iyo waxyaabahan dhaqanka iyo meelahan marka yar yar arday oo meelaha Norway adiga dadkii ayagoo yar yar imaado ahaa mugtaaf Soomaaliga xitaa aad ma u yaqaano qaybihiis kala duwan marka prof-ka qayb ka mid ah wuxuu sharxayaa wuxuu yiri P-da xarafka la yiraahdo maxalan P-da af maxaa tiri aan ku jirin af maygu waa ku jiraa erey buu tusaale u keenay hadba iloobi marka wuxuu yiri haddii maalinkii la kala amaahanayo xitaa luqadaha hadii kan lagu dari lahaa B-dan hadda Soomaalida dhibka ka haysto ay ku dhaqli maanta macallimiinta P-da war B ay ku hayaan marka way xallismi lahayd saas camal prof-ku u dhigay yarkii aad u yaabay markuu soo jiito wuxuu yiri wallahi ninkan wuxuu sheegayaa waa loo jigo ana xurad biidaas leegu kale lahay macallimad maalin walba biidiyan ku dhawaaqi lahay marka adduunka globalization asagoo dhinacan u socdo dhinaca kale hadda waxaa xoogga la saarayaa in la ilaaliyo luqad iska dhaafay lahjadaha yaryarka ah ayaa waxaa la leeyahay ahmiyadda ay ku fadhiyaan ay aad runtii loo ilaalinayaa luqadda af soomaali qaybaheeda kala duwan ayaaba hadda khatar ku jirto la leeyahay burburaysa masiirka lahjadaha marka meeshay aadi doonaana aad bay u adag tahay arrintaas laakiin dhinacii kale haddana waxaa barbar socota aad baan u faraxsanahay aniga af maygo kale hadda dadku waayahan hadda aad bay isugu dayaan inay qoraan ani hadda yaran qoraalka maalmahan dhan baraayo isla deganahayo wuxuu yiri af maygo waxa aan ku hadlaan rabaay ma aqaan gabar u shukaansanay inay wax ku xirtaa laga yaabaa marka thank you aad u mahadsantiin hadda idinku dheereeyay raalli ahaada assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waayo waa muhiim in la helo eray bixin dhinaca caafimaadka iminka anigu dhaqtarka saaray waxaan qoray buuggaas alxamdulilah ku guuleystay waa eray bixinta caafimaadka soomaaliska isfaaska marka waxaan aad u xuseynayaa inaan mustaqbalka dhow inaan waa ka qor buug my isfaaska ama waayo dhaqtarka xil baa saaran inuu bulshada soomaaliyeed meelay joogaanba wixii aqoontu yaqaano uu ku biiriyo marka waxaan ku weydiin lahaa su-aashu waxay tahay si aan u qoro mustaqbalka my isfaaska ama my engliska ama ingliish kolley brofesorkii wuu joogaa bacalkiigii wuu joogaa brofesor jaacada dhigay taanaga dhigay maxaa mansuur xaggaan ka heli karaa marjac ama ha noqoto xuruufta lagu qoro afka my ama buug iga caawin karta eray bixintaas inaan helo si markaa buug u noqdo buug qiimo leh oo bulshada maay ku hadasha ay iyaka gurigooda joogaan u helaan buuggaas waad mahadsan tahay dhakhtarka aad u mahadsan yahay dadaaladu wadana waa ugu hambalyeynayaa aniga af mahaawa ka hadlaya af maaya weydiisay waa un isdhexgalayaan raggii culimmadan waa joogaan laakiin af maayga waxaan qabaa dictionarygiisa waata hadda maanta ka shaqeynayn moogtay marka erey bixintiis already waa jeebkaaga ku jirtaa wax badan aad u baahan tahay maleh inaa adiga isticmaashid un baharsan saas isleh haddii kalena waxaan ku sii wareejinayaa Professor Maxamed Mukhtar inuu kale su'aal qaba ma jira annaan kale su'aal qaba jira okay doctor Adam aad u mahadsan yahay thank you